بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. محكمه قبلك بنادر قيبتي دي فلنت ايا وحي فلنسا دولكا كيا لدقمد ودجر كاسو عبر كيسيا لباطن لغلفت لباطن لغن فلنا ايو لون فلنا ايو عبد الله محمد بلال او اي وكيلو اهتدايو هادن او وكيلو يهي محمد عبد الرحمن ودين عيقة تاقن لغن فلنا ايو نور علي عذير يا ابوكر محمد علي كواسو محكمه دو محكمه هادلكو ايكا حكومين الى محكمه السري haddana maray marxaladii fulinta aadna arkaysan maanta inuu soo gabagabo oo fulintii sida qasabka ah loogu fuliyo maxkamadda gobolka Banaadir ugu fulisay ee xilligan wixii ka dambeeyay hadduu Alla idmo waxa socon doona fulin isdaba joog ah oo ka socon doona magaalada xukunada maxkamaddu soo baxay xilligan wixii ka dambeeyay ee hadii xukunadu iska aali jireen maxkamadaha qofku hadduu xaqiisa yeesho xilligan wixii ka dambeeyay insha Allah ta'ala wuxuu heli doonaa xuquuqdii loo xukumo maxkamaddu waxa xukumeen ee waxaan uga mahadcelinaynaa ee booliska gobolka Banaadir oo qayb ka ah amniga iyo sugitaanka amniga iyo hawshan qabsoomideeda oo qayb weyn ka ah jajabitaanka iyo fulinta qasabka ah ee maxkamaddu u idantay in ay jajabiyaan iyaga oo amarka maxkamaddu iyagoo qaadanaya dhulkan ee maaragtay fuliyay aan maxkamaduna maanta ay u taagantahay inay ku wareejiso maxamed abdirahmaan oo wakiil u ah abdullahi wakiil ama loo fuliyaha wakiil u ah insha Allah ta'ala sidaas ayaana maanta maxkamaddu ku fulisay dhulkan cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20 oo labada qof laga fuliyay xilligan wixii ka dambeeyay hadduu Alla idmo magaalada fulinno badanaa ka socon doona fulinno badanaa ka dhici doona waxaan ugu baaqaynaa dadka caadiistay ama dadka dhulka inta laga xukumay dhul islaameed ama dad dhul uu leeyahay maxkamaddu oo xukuntay iska heysta inayna xilligan wixii ka dambeeyay aan jiri doonin hadduu Alla idmo maxkamadduna talaabada sharciga ay waafaqsan ka hor imaashadaas fulinada inay qaadi doonto sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka xukunada heystaan la taagan maxkamadaha ama derbiyada oo dhahay dhulkeena looma fulin inay maxkamadaha yimaadaan. Maxkamaddu xilligan wixii ka dambeeyay waxay u tafaxiiday inay fulinadaas dadka xuquuqdooda xukun ahaan u heysta inay si amaliya ama baraatika insha Allah ta'ala dhulkooda loogu wareejiyo. waxaana u rajaynaynaa inay iman doonaan annagana waajibkana saaran oo ah midka qaranku nagu leeyahay midka xuquuqda ah ee dadku nagu leeyahay xukunkooda aan u sameynno hadduu Alla yiraahdo. waxaan anagu guntigan u xiri doonaa sidii xukunadaas ay u fuli lahaayeen oo waaqica loogu daadajilahay xukunada caadiga ah ee dadku gacmaha iyagoo warqada ay ku haystaan in aan dhulkooda ku wareejino hadduu Alla idmo